yaqaan waxaa isku soo sharaxay hal qof oo keliya oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Jubbaland oo lagu magacaabo Aadan Khaliif, waxaana loogu cudeeyey cod gacantaaga iyadoo isagoo helay codad dhan 72 cod xildhibaanadii halkaasi ku sugnaa. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland waxaa loo doortay Cabdi Baalle Xuseen, waxa uu helay 73 cod waana loo tanaasulay oo cidna lama tartamin. Guddoonka cusub ee baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa dhammaan ah kuwii hogaaminayay baarlamaanka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, iyadoo saddexdana mas-uulna ay dib ugu soo laabteen hogaaminta baarlamaanka ee maamulka Jubbaland. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee baarlamaanka, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha ee dowlad goboleedka Jubbaland, iyo sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka ah, guddoomiyaha ku meel gaarka ah ee baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa labadooda si wadajir waxay u sheegeen in mas-uuliyiintan ay ku guuleysteen hogaaminta baarlamaanka maamulka Jubbaland sanadaha soo socda. Guddoonka cusub ee baarlamaanka maamulka Jubbaland ayaa inta badan ba shacabka ku nool deegaanada maamulka Jubbaland waxa ay sheegeen inay yihiin kuwii horay u soo doortay hoggaanka hadda talada haya, waxaana lagu tuhmaa qaarkood inay saaxiib dhow leeyihiin madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Mudobe, oo maalmihii lasoo dhaafay xurguf siyaasadeed ay kala dhexaysay qaar ka mid ah musharixiinta aan isdiiwaan gelin ee doonaya inay ka qayb galaan doorashada guud ee dowlad goboleedka Jubbaland. Faahfaahin dheeraad ah ayaa laga helayaa dagaal culus oo ka dhacay deegaanka Deenuunaha ee gobolka Bay. Axmed Ifo Xasan ayaa sii faahfaahinaya. Wararka ay naga soo gaaraya deegaanka Deenuunaha ee gobolkaasi Bay waxay sheegayaan in dagaalyahanka ka tirsan Al-Shabaab ay dagaal culus ku qaadeen saldhig ciidanka dowladda ay ku leeyihiin deegaankaasi. Dagaalka hubkii noocyadiisa kala duwan la isku adeegsaday ayaa yimid kadib markii Al-Shabaab laba jiho ay ka weerareen saldhigga ciidamadu ay ku leeyihiin Deenuunaha. Dagaalkan u dhexeeyay ciidamada dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab ayaa bilowday saakay, sida ay sheegeen dadka deegaanka oo aan la hadalnay. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda ayaa xaqiijiyay dagaalka, waxaana ay sheegteen ama ay sheegeen in uu dagaalku ahaa mid aad u xoogan oo laba dhinacba hubka noocyadiisa kala duwan ay isku weedaarsadeen. Xoogga Al-Shabaab ayaa la sheegay in daqiiqado ay la wareegeen gacan ku haynta deegaanka Deenuunaha, walow markii dambe ciidamada dowladda oo dib isku abaabulay ay weerar halkaasi ku qaadeen ayna la sii wareegeen. Ilaa hadda si dhab ah looma oga khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalkii dhexmaray ciidanka dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab, waxaana sidoo kale caddaynin khasaaraha rasmi ahaan soo gaaray shacabkii lagu dul dagaalamay ama ka agdhawaa goobtii dagaalku ka dhacay. Weerarkan ayaa noqonaya midkii ugu xoogganaa ay Al-Shabaab ay ku qaadaan deegaanka Deenuunaha ee gobolkaasi Bay bilihii u dambeeyey. Xaaladda ayaa hadda waxa ay tahay mid aad u kacsan, waxaana socota qorshe ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay waa howlgallo ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka sameynayaan deegaanada u dhowdhow deegaanka Deenuunaha ee gobolkaasi Bay. Saraakiisha ciidamada dowladda ee gobolka Bay ayna la hadalnay ayaa ka gaabsaday arrintan inay ka hadlaan, waxaana ay sheegeen in ciidamadu hadda howlgal ay ku jiraan oo ay ku doonayaan in ay weerar rogaal celin ay ku qaadaan Al-Shabaab, iyagoona sheegay in waqtigaas kadib ay la hadli doonaan warbaahinta. Warar dheeraad ah ayaa laga helayaa qarax nooca miinada dhulka lagu aaso oo maanta ka dhacay degmada Deyniile ee gobolka Banaadir. Qaraxyadan ayaa waxay ahaayeen labo, waxayna ahaayeen nooca miinada dhulka lagu aaso, waxaana lagu aasay agagaarka xarunta degmada Deyniile ee gobolka Banaadir sida ay noo xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan degmada Deyniile. Xogeyaha degmada Deyniile Mahad Maxamed Sharaawe ayaa sheegay in lala damacsanaa qaraxaas isaga in lagu qaarijiyo balse uu ka badbaaday. Waxa uu noo xaqiijiyey in saddex ruux oo shacab ah ay waxyeelo ka soo gaartay qaraxyada maanta ka dhacay degmada Deyniile ee gobolka Banaadir. Waa mahadsan tahay kaabo saaki xilli aan kasoo baxay gurigayga, islamarkaasna aan u socday ama aan doonayay inaan gudoomiyeyga shaqo aan u socday xarunta degmada, ayaa qarax waxaa ugula eegtay baabuurkayga meel u dhexaysa xarunta degmada iyo kuliyadda jaalasiyad oo ah wadada ay maraan maamulka degmada iyo mas-uuliyiinta kale iyo dhammaan dadka shacabka. Marka halkaas ayaa miino nooca remote controlka ah lagula qarxiyey, inkastoo aysan wax khasaara aysan naga soo gaarin oo wiilashii aniga la socda iyo anigaba aan waxba na gaarin,
waxa qof kale oo sida oo mas'uul ee lama saarin kaliya waxay la socdeen laba wiil oo staff yaha ha wiilasha la socday aniga waxbana ma soo gaarin kaliya wiil yar oo shacab oo 10 jira ayaa meesha gaariga geeskiisa maray oo dadka maray ayaa shir uu ka galay qaybta sare oo jirkiisa gaaran qorta isla markiina isbitaal loola qarray marka waxaa jirta qarax kale oo meesha ka dhacay isla markii isla wax daqiiqado yar ka hor oo sidaas oo kale uga dhacay oo laba qof ay ku dhaawacantay walow aan arkin labada qofood laakiin ay ugu wargeliyeen dadka meesha ku sugan in laba qofood oo dhaawac meesha laga qaaday. kaasi wuxuu ahaa xukayaha degmada Dayniile ee gobolka Banaadir Mahad Maxamed Shiraawe oo ka warbixinayay qarax uu isaga ka badbaaday siduu inoo sheegay saddex ruuxna ay ku dhaawacmeen. golaha wakiilada maamulka Soomaaliland ayaa maanta laalay muushin ku saabsanaa heshiiskii saddexda xisbi ay wada gaareen. Cali Xasan Cali ayaa warkan inoo faahfaahinaya. golaha wakiilada ee maamulka Soomaaliland ayaa maanta laalay heshiis dhowaan ay galeen saddexda xisbi ee Soomaaliland kuwaas oo ku heshiiyey kordhinta tirada xubnaha guddiga doorashooyinka Soomaaliland. saddexda xisbi ayaa ku heshiiyey in xubnaha guddiga doorashada laga dhigo 9 xubnood waxaana ay sidoo kale isla ogaalaayeen in heshiiskooda la horgeeyo baarlamaanka. kulankii maanta uu heshiis guddoominayay Baashe Maxamed Faarax guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliland ayaa waxaa ku dhawaaqay in heshiiska xisbiyada ay laaleen isla markaana xubnaha guddiga doorashada ay noqonayaan 7 xubnood ay markii hore ahaayeen. dhinaca kale guddoomiye Baashe Maxamed Faarax ayaa markii uu soo xiray kulanka waxa uu ku dhawaaqay in baarlamaanku uu galay fasax 4 cisho ah. runtii gabagabadii waxaa ii soo baxday anigoo ka duulaya nuxurka qodobada xagga sare ku qoran iyo qodobka 3-4aad faqradiisa labaad ee xeeroosaadka oo mamnuucaya inaan la furi karin ama aan la gudageli karin mooshin arrinta uu khuseeyo kalfadhigaas lagu guda jiro uu goluhu hore uga dooday. waxaan u dhigan yahay sidani lama furi karo mooshin haddii arrinta uu ka hadlayo ama uu mooshin ku khuseeyo goluhu ka dooday isla kalfadhigaas. sidaas ayaanu mooshinkaasi ku jabay mana waafaqsana xeeroosaadka soo jeedin kasta oo ku saabsan wax ka beddelka xeerkan. xeer number 2001 waa in lala sugo wakhtiga bilowga falanqaynta xeerka oo ku beegan nambarka 7 ee liiska kala horeynta xeerarka golaha horyaala kalfadhigan ee ka muuqda ajendaha. dhinaca kale qaar ka mid ah golaha wakiilada maamulka Soomaaliland ee ka mid ah xisbiyadii heshiiska ku galay kordhinta tirada xubnaha guddiga doorashada maamulkaasi ayaa waxay ka soo horjeesteen go-aanka guddoomiyaha golaha wakiilada Baashe Maxamed Faarax uu ku laalay mooshinkooda. waxay tilmaameen in guddoonka golaha wakiilada uusan qaadan karin go-aan uu ku laalayo mooshinka horyaala golaha balse mooshinka uu ku buri karo inay cod gacantaag ama socod qarsoodi ay u qaadaan xubnaha golaha wakiilada maamulkaasi. 15 sano aanu golahan fadhinay oo sanadkii 15aad ba hadda soo gelaya weligiin miidiyana waa joogeen weligiin maydan arag garyaqaan golaha dhexdiisa isa soo taaga oo muushin xildhibaanadu wataan yidhaahda waan jabiyey. intaas horta idinku filan maxaan ku dhahdaa inuu sharci yahay inaanu sharci ahayn muushinka ay soo jeediyaan xildhibaanadu golaha waxaa khasaba in la keeno waxaa jabin kara oo keliya cod golaha loo qaado. ma jiro cid u dhaxaysa xildhibaanada mooshinka iyo golaha cid u dhaxaysa oo awood leh oo jabin kartaa walaa shirgudoon walaa garyaqaan. goluhuna garyaqaan ma leh shirgudoonka ayuu u yahay la taliye sharci goluhu iyagaa sharciga sameeya ma laha la taliye sharci ma laha la taliye sharci shaqaale sharci bay leeyihiin waa shaqaale golaha ka tirsan shirgudoonkana wuxuu u yahay la taliye. cadkaas wuxuu u dambeeyey warkii wariyaheena Cali uu ku eegayay golaha wakiilada Soomaaliland oo laalay mooshinkii ku saabsanaa heshiiskii saddexda xisbi ay wada gaareen waa xisbiyada ka dhisan maamulka Soomaaliland. markana maxkamadda sare ee Puntland ayaa waxay muddeysay xilliga ee go-aanka gaareysa kiiska marxumad Caayishe Ilyaas. ubax Maxamed Nuur ayaa warkan sii faahfaahinaysa.
maxkamadda sare ee puntland oo saaka u fadhiisatay dhageysiga kiiska marxumad caayishe eliyaas aadan ayaa waqti u qabatay xilliga ay ku dhawaaqayso go-aanka ugu dambeeya ee kiiskaasi maxkamadda oo dhageysatay eedeymo iyo difaaca qareennada iyo sidoo kale khudbadihii eedeysanayaashii horey loo xukumay ayaa waxay ugu dambeyn sheegtay inay go-aanka kama dambeysta ah ku dhawaaqi doonto 9-ka bisha 8-aad ee sanadkan oo ku beegan maalinimada isniinta ah. Saddexdaa nin oo horey maxkamadaha darajada koowaad iyo racfaanku ay xukuumad doogasho ah ugu soo rideen ayaa hawshoodu ka duwneyd sidii hore kadib markii qaar ka mid ah ay qiraal ka sameeyeen maxkamadda horteeda. Cabdifidaax Cabdishakuur Warsame ayaa qiray kiiskan wuxuuna sheegay inuu kula jiray Cabdishakuur Maxamed Dige oo 45 sano jir ah oo iska fogeeyay kiiskaasi.